agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xirgeeye oo inta badan xogta maalinlaha la wadaaga shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramay xaaladihii ugu dambeeyay ee caabuqa coronavirus ee saameynta badan ku haya dalalka dunida, isagoo ka warbixiyay inta u dhimatay, intii ka bogsatay, iyo weliba intii laga baaray xanuunkaasi, iyo weliba inta xuduudaha Soomaaliland ka soo gashay. Dr. Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo xogtaasi la wadaagaya shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhigay: waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee 5 qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmation-keedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed, xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Soomaaliland waa 6 qof. 6 qof, hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka. 5 qof kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalintii, waana caafimaad qabaan aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaad dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqan waa 10 qof. Iyadana marka ay noo timaado confirmation ku hadii Alla yidhaahdo waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Geesta kale, Dr. Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland soo gaaray qalabkii lagu baadhayay caabuqa coronavirus, isagoo sheegay in inta ay shaqaalaha Soomaaliland u dhashay loo tababarayo qalabkaasi ay gacanta ku sii hayn doonaan shaqaale ajaanib ah. Agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu dhigay: waxa kale oo aan idin sheegayaa inay ino soo gaadheen khuburo ka socota hay'adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku sameynaysa mishiinkii loo odhan jiray PCR-ka ee hore inoo soo gaadhay. Khuburadaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheena shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Dr. Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa gabagabadii waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliland: sida aad la socotaan, alxamdulillaah waynu ladannahay marka laynoo eego wadamada jaarkeenna. Aad iyo aad ayaynu wanaagsannahay, laakiin ma aha inaynu isdhiganno. Wasaaraddu waxa ay waddaa hawlihii heeganka ahaa ee ay ugu jirtay inay kula dagaalanto xanuunkan, kuwaas oo ah inay dadku joogteeyaan farxalka oo si dhammaystiran ay u joogteeyaan, iyaga oo samaynaya farxal dhammaystiran oo ah biyo socda iyo saabuun inay ku farxashaan. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.